ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgal gaar ah ka fuliyay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo qabtay dhagar qabe Cabaas Caraaye oo loo yaqaan Cabaas Garoobshi oo ka mid ah odayaasha qawaarijta u adeego, isla markaana dhibaatooyin kala duwan ka geystay deegaanada bariga Galgaduud oo kooxdu in muddo ah dhibaato xoogan ku haysay. Howlgalka ayaa ka dhacay maqaaxi ku taalla bartamaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida warbaahinta qaranka u sheegay Dhamme Axmed Nuur Caraaye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka. Cabaas kan Cabaas Garoobshi loo yaqaano umadda dhibaatooyin fara badan ku haayay oo u qaabilsanaa nimankan inuu umadda magaalada ka barakiciyo, soo doona ka yeelo. Hadda wuxuu ka shaqaynayay inuu magaalada ka saaro umadda uga digay saacado yar u qabtay inuu magaalada isaga guura, laakiin Ilaahay ma qadari wuxuu soo galay gacanta dowladda. Waxaana la horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa yararka oo meelaha kale ku dhuumaalaysanayan ayaguna nafis kuma heli doonaan Ceeldheer iyo nawaaxigeeda haddii Ilaahay ogolaado. Ragaa u jiifo dhaxanta iyo dhadiga inay umaddu nimanka nabadiidka ay nafis ka helaan muddo dheer oo 15 sano ilaa 16 sano ay gumaysi iyo dhibaato ku hayeen. Marka uma suurtogeli doonto, waa loo soo jeestay, lagama sii jeedo. Nimankan naflacaariga ah ee cararka ah inay umadda sii dhibaateeyaan lagama yeeli doono. Horjooge Cabaas Garoobshi oo ku jira gacanta ciidamada deegaanka ayaa sheegay inuusan filaynin in laga soo qaban karayo degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxa uu kooxda qawaarijta Al-Shabaab odayaasha u shaqeeya ugu baaqay inay soo dhiibaan inta aan la soo qaban aysan gaarin gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha oo aasle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha dariga ka shaqeeyahayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaas annaga shaqadeynu ahayd. Shalay goor adiga casirkii ha laga soo qabtay degmada Ceeldheer, waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeedna gacantooda ayaa ku jira hadda. Waxa dhibaana hadda iima geysan, waana kubad qaba. Waxaan ugu baaqayaa waxa waaye waa dhiban tahay hadda. Waxaan u sheegaa inaan nabad qabo, ayaguna ay anaga ilamad yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Laakiin waxaan si sax ugu baaqilahay waa dhiman yihiino, weli gacan ayaan ku jiraa oo waxaan la kulmi doono ma aqaano. Waxay ma ogtahay waxaana laga jawaabi karaa aad xaqiiqadood marka ka daba tagto. Marka hadda waa badqabaa, iyaguna hadday yimaadaan waa badqabaaya. Wixii marin habowsan oo qaldan oo Soomaalida u dhashay dhib ku haya asagoo jaanamay dowladda alla jaban, waxaa lay umadda u dhamsiya waa dadka, waa dadkiinii ma jira. Hadda waa badqabaa, waa noo qabaa ciidamada dowladda gacantooda ku jira. Siday hadda ii hayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay haddii xaaladeedu ku dhammaato, dad badan ayaa u imaan doona. Axmed Kubageed iyo Shiilow Caraaye oo hogaaminaya ciidanka fuliya howlgalka guuleystay ayaa wacad ku mar inaysan qawaarijtu nabad ku joogi doonin deegaanada dhaca bariga Galgaduud oo in muddo ah dhibaato xooggan ay ku hayeen. Inaan halka ugu dambeeya aan soo qabanno, aan gacanta dowladda ku soo ridno, waddanku asuu noo noqdo nadiif, lagana dhammaystiro nimanka qabaarishta ahoo dhibaatada ku haya dadka islaamka ahoo masaakiinta ahoo shacabka. Ilaahay amuga mahadne. Howlgalkii aan aadnay oon u aadnay Ceeldheer rabgana nagu guuleeya baa mahadda iskale noolo edmadana saraakiil noo edmatay uu ka mid yahay ninka la yiraahda Axmed Cabdi Nuur oo noo diray. Ilaahayna nagu soo guuleeyay, kuna soo guuleysanay ninka la yiraahdo Cabaas Caraaye Nuur Yuusuf. Ilaahay baa nagu soo guuleeyay, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Hadda ka bacdina insha allahu tacaala waa u taagannahay inaan inta herta aan doonno. Horjoogayaasha kooxda qawaarijta ah ayaa haatan wajahaya cabsidii ugu darneed, maadaama ciidamada deegaanku iyo kuwa xoogga dalku u baacsanayaan si joogto ah. Maxamed Cabdullaahi Cumar, warbaahinta qaranka.